madaxweynihii hore ee Soomaaliland oo safarkiisii ugu horeeyay ee uu kaga baxay caasimadda intii laga wareejiyay talada dalka ayaa waxa uu ku soo booqday magaalada Berber ee Xaruta gobolka Saaxil isagoo dadweynaha reer Berber maanta kala qadeeyay hotel Diamond ee magaalada Berber halkaasii uu shacabka si fiican oo diiran ay ugu soo dhaweeyeen intii hudheelkaasi ku sugnayd waxana dadkii halkaasii ku sugnay madaxweynaha ku soo dhaweeyay kamid ahaa agaasimihii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Soomaaliland Sheikh Salaban Saciid Cali iyo xogeyihii hore ee fulinta dawladda hoose ee magaalada Berber Suhayb Maxamed Cali waxaanay tilmaameen inay ku faraxsan yihiin in iyagoo mar kale xukuumaddiisa ay ka tirsanaan jireen madaxweynahoodii hore halkan ku soo dhaweeyeen Mandeelihii qarniga Afrika ayuu yahay madaxweynuhu waxaan soo dhaweeynaa horta waa marka koobaad waa booqashadii koobaad ee Berber ku yimaaday intii uu xilka ka tagay anaga xukuumaddeedii dhamaatay waxaan madaxweynaha uga mahadnaqaynaa isagoon gobolladii kala tegin inuu gobolka Saaxil ka bilaabo waxay tusaysaa madaxweynuhu jacaylka uu qabo reer Saaxil iyo gobolka Saaxil intii uu xukuumadda hayay waa gobolkii ugu badnaayay uu tago ee ku soo dhaweyn jirnay xilkii uu ka degayna waa markii koowaad uu baxo Hargeysa uu ka tago gobolkii koowaad uu tagaana Saaxil buu noqday waxa leena madaxweynuhu ku soo dhawow anagu waxaan lahayn mas'uuliyiintii xukuumaddiisa waxaana raggii ugu firfircoonaa waxaan ka mid ahay raggii gobolka ku soo dhaweyn jiray halkana mar labaad waxaan ka tilmaamaynaa inaan nahay garabkii madaxweynaha ragga soo dhaweynaya ragga u fadhiya ragga aan ka hadhahayn ayaanu nahay runtii madaxweynaha qaranku waa macallinkayagii waa macallinkii annagana soo barbaariyey na soo baray siyaasadda nagu training gareeyey aad iyo aad baan madaxweynaha uga mahadnaqaynaa waan ku soo dhaweynayaa gobolka Saaxil farxad weyn bay noo tahay maanta inaannu caasimadda gobolka Saaxil ku soo dhaweyno madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaayo oo ahayd booqashadii ugu horeysay ee tan iyo intii uu ka degay ama uu wareejiyay xilka qaranka uu ku yimaado Berber uu ku yimaado caadaana uu ahayd inuu madaxweynuhu had iyo goor Berber uu ka fadhilo iyo gobolka Saaxil guud ahaanba gobolada kale oo booqashadiisu ay ku badnayd maantana hadduu nagu soo horeysiiyey markii uu xilka ka degay inuu na soo booqdo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xilka qaranka markii uu qabtayna gobolkii ugu horeeyay uu booqday wuxuu ahaa muxuu ahaa gobolka Saaxil iyo caasimadiisa Berber aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii dhaxalkiisiiba maanta ay Soomaaliland ay jaqaysaa xukuumadda iminka joogta ee kulmiyana waa hoggaamiyihii iyo xaliyeygii u jeexay talada ay dalka ku hanatay mar labaad iyo hanaanka ay ku hoggaaminayso waa kii u jeexay macallinka u ahaa khayr badan baan u rajaynaynaa cimri dheer iyo caafimaad baan u rajaynaynaa madaxweynaheena iminka talada hayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xilka la garab galo oo ku asturo isagii xukuumaddiisaba ayaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa Mubaarak Nirik telefishanka caalamiga Star TV magaalada Berber